baana in walaashada nolol soo celiyo nolol ama geeri uun mid loogu soo caqibiyo dadkaan nolol soo qabto dadkaas nolol soo qabto haba ugu sareeyaanba madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxaan u baahanaa in cadaalad nala siiyo oo culimada islaamku ii soo duceyso meel kasta oo ay joogaan ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa inay ii soo duceeyaan hooyo wax dhashaan hay beerkeedii maqan yahay 2 sano iyo ban ma seexan waxa laaliya waxa duyaale waxaan ku sugnaa isma ogi sonkor baa igu dhacday dhiikar baa igu dhacay aabaheed waa sidaas leeg sonkor baa ku dhacday waxa weeye xaaladayda ilaahay baa og nafiya maal waa iska kaaya raaceen warqada kaliya carabiga ku qoray kaliya baa $50 la igu qoray madaxweyne adaa u sareeya ilaahay baa ka sareeya dawladda Soomaaliya adaa u sareeya madaxweyne ku xigeen dadkaad u dhaarateen baan ahay dadka kitaabka jaamaca u marteen baan ahay dadka hoostiina ku dhibaataysan baan ahay dadka ku murugaysan baan ahay dadkiisu maqan yihiin baan ahay ilaahay intaad ka baqdaan cadaaladda halay horkeena dadka oo yaan la igu halaynin dawladda jidda joogta oo yaan la igu halaynin Soomaalida jidda joogta oo la halay soo qabqabto dadkaas ma seexanayo mana gabayo waxana ma cunayo waxana ma cabayo oo xaquuqal insaan jiro oo ya dhiban baanahay wata gabadha aan doonayaa waa taa Soomaaliya ee marba la leeyahay hala sheer gareeyo waa taa yaanigana ilaahay gabadhayda hay soo dhaweeyo isaga weyn oo waaxid ee ilaahay waxaan baryayaa in ilaahay gabadhayda ay soo dhaweeyo murugtana iga qaado raxiim halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kasta oo ay joogaan ayaan ka salaamayaa waxaan ahay anigu hooyo Soomaaliyeed baan ahay waxa iga maqan gabadhaasi waxay iga maqan tahay 2 sano iyo 7 bilood 2 sano iyo 7 bilood gabadhaas dhakhtar baan u diray boosaasay waxay ka raacday doon sharciyeysan baasaboor iyo fiisay kaga baxday wadanka waxay tagtay magaalada la yiraahdo Mukalla haday tagtayna arxan lawaayaal baa helay gabadha waa la kaxaystay waxa loo kaxaystay Sacuudi Arabiya 3 habeen iyo 3 maalmood gabadha warkeedii markaan la ayaa waxa ila soo hadlay arxan lawaayaashii kaxaystay waxay yiraahdeen gabadha ma taqaanaha baan ku idhi gabadhaas waan la ahay waxa la yidhi la hadal igu dhiibaan ku idhi gabadhaas markii telefoonka ay iga qabatay waxaan ku idhi hooyo xagee maxaa kugu dhacay xagee joogtaa waxay tiri hooyo 500 soo dir waxaan ku idhi hooyo maxaa kugu dhacay 500 soo dir hooyo maxaa miyaad xanuunsan tahay hooyo 500 soo dir waxaan ahayn oo ay tiri gabadhaasi ma jirto ka bacdi ninkii baan ku idhi igu dhiib ninkii igu ka dhiibay waxay tii ninkiiba igu dhiibtay waxaan ku idhi gabadha maxaa ku dhacay gabadha xagee soo wadaa 500 maxay tahay aad iga rabtaa wuxuu yiri gabadha Sacuudi Arabiya loo wadaa 500 soo dir waxaan ku idhi 500 iyo 5 kalaba waan ku dirayaa gabadha ii soo celi adaa lagu yidhaahaa buu igu yiri lambarkiina waa igu jar hooyo ilmaheedii maqan yahay baan ahay in badanna murugaysnayd 3 habeen waxay ilaahayd 3 sano waan ka daba tagay lambarku iga wacaya waa lambar Sacuudiyaan waxaan ku idhi xagee lacagta ku soo dhiga wuxuu yiri xawaalada iftiin baad ii soo dhigaysaa xawaalada iftiin ii soo dhig xawaaladii iftiin baan u dhigay intaanan u dhigin ayaa salaad duhur bay ahayd waqtigaas salaadii duhur buu soo wacay haddana wuxuu yiri xawaaladii ma geysay lacagtii maya baan ku idhi wali waa la xiray xawaaladii wuxuu yiri 3 nin ku imaan doona $100 si 400 la ii soo dir waaye casar baa la adamay wuu igu soo celiyay nimankii iyo annagiibu isku xidhay nimankii xawaaladii iftiin bay ii tageen xawaaladii iftiin nimankii haday tageen anigu ma aqaano qabiilkooda dadka ma aqaano xawaaladii iftiin markaan tagay waxa weeye nimankii ana xawaaladii uga horeeyay ka bacdi 400 baa ninkii u diray $100 baan waxaan la sugay nimankii in aan gabadhaasi balraadkeedu meeshu ka baxo iyo gabadha sida loo kaxaystay aan ogaado
kabacdi waxa sameeyay nimankii oo telefoonkii uu isku kaayay xidhaya noogu soo galay xawaaladii aniga aabaheed xawaaladii haduu noogu soo galay nimankii sameeyeen lambarkayagii bay waayeen lambarkayagii baanu saa u eegnay waxaanu nidhi maxaa ma idinka nimanku ahaa waa fadhiisanay waxaan ku nidhi maxaad ahaydeen ninkaasaan walaalanahay ma walaalo islaam baa tihiin baan ku nidhi mise walaalo isku qabiil waxay yidhaahdeen walaalo isku qabiilaanu $100 baanu siinay ilaahay amarkii marka wax ilaahay subhanahu wa ta'ala da wixii qayba ilaahay baa iskale xaqiisa ka ahaat qoraal iyo riiban toona maanu kala dhigan waligayna ma ay arkin annaguna waligaya maanu arkin marka ilaahay walaalo isku qabiilaanu nahay baanu ilaahay wuxuu naga yeersiiyay yaatihiin waxaanu nahay gaal jecel bayday haye kulligiin ma gaal jecel baatihiin ha waxaan ku yiri hadaba ninka maxay isu tihiin walaalaanuna xagu gabadha ku wada annaga waligaya cidina naga tahriibna ma naqaano dayacna ma naqaan xagee gabadha ku wada ninka gabadha Saudi Arabia u geynaya ka bacdina way soo shaqaysanaysa war annagu shaqo uma aanu diran xagee marka isagu u geynaya wuxuu u geynayaa naag Xamdi Cali Faarax la yidhaaho oo gabdhaha Sacuudiga aado oo dhan loo geeyo oo shaqo saarta oo Arab u geysa oo ay Arab wada shaqaystaan waaye halka markay sidii ahayd $100 baanu siinay anagu dad jaahil oo aan waxna ka tahriibin dhibaataysan waanu ayno waxaan isnida hadaad buuqiyo iyaga xidhxidhataan iyo waxa sameeysan deer maaba la sii fogeeyaaba gabadha tanba ma aan filaynin waxa dhacday marka gabadhii anaga sidii bay ku tagtay wax telefoon oo xidhiidh oo dambe maanu yeelan sidii ay sidii u ahayd waa gabadhii waa la kaxeeyay ninkiiba haddana ay soo wacay wuxuu yiri $125 soo dir waxaan ku yiri maxay tahay 125 waa $125 oo gaari lagu saarayo oo Sacuudiga lagu gelinayo way socodkii iyo wixii waa u dhamaadeen waa xagee baan ku yiri meesha marka gaariga ka saaraysa waa daa'iri buu yiri daa'iri baan baabuur ka saaraya waxaan yiri makanigeeda saaraysa mise dad baa la socda may dad baa la socda gabadhii waxa dhacday marka $125 buu lambar xamara isiiyay oo hormuud ah lambarkii hormuud baan ku shubay lacagtii sidii markay ay tahay ay ahayd bay gabadhii maaseedii soo qortay waxay tiri hooyo waxaan la socdaa ninkii uu kaxeeyay maaseed bay igu la hadlaysaa wax xal la yiraahdo ay igu la hadashay gabadhii ma jirto gabadhuna gabadh aqoon laho waxa weeye mutacallimada bay ahayd oo jaamacada dhamayso fiican oo xoog lagu caabiyay kabacdi gabadhii waxa dhacday in maxay ahayd ay tiri gabadhii hooyo 40 hadii ninkii kaxeeyay 42 qof meel baa la igu geeyay 30 kale oo gabdha 30 qof oo kale oo gabdhiye rag isugu jirana meel baa loogu keenay maxay isku noqdeen waa 72 qof iyo iyadii 73 qof 73 qof oo meesha la isugu keenay waa la kaxeeyay habeenkii hore qayb baa la qaaday sida dad ka soo noqday iyo dad aan jeelkii markaan gabadhayda waayay dad tarxiilkii la qabqabtay oo tarxiilka la galiyay jeelka gudihiisa aan ka wareystay waxa dhacday marka gabadhii 73 qof marba qayb baa la qaaday gabadhayda iyada iyo 5 gabdhood oo kale oo nimanka gabadha lacagta iga soo dalbaday mid kamid uu qabo gabadh iyo 2 gabdhood oo dumaashiyaashiisa iyo 2 kale oo familkiisa ashan iyo gabadhayda gaari la isla saaray gaarigii hadii la saaray meel la yidhaaho sabiya meel la yidhaaho ayaa gabadhaydii la geeyay oo cooshka sabiya la geeyay cooshkii sabiya hadii la geeyay gabadhaydii waxaan idhi ninkii telefoon baan ku wacay waxaan ku yiri igu dhiib gabadhii wuxuu yiri maamoy gabadhaadii shuurda qabatay maamoy gabadhaadii shuurda qabatay 5 gabdhood oo isaga familkiisa ahaa oo gabadhayda la saarna midna uu qabay gabadhaydana la saarna baabuurka way naba tageen gabadhayda boorsadeedii iyo baasaboorkeedii iyo mobilkeedii waxa haysta 5 gabdhood gurigii Xamdi Cali Faarax baa la geeyay cadaynteediina waan hayaa cadayntii gabadhaas baasaboorkeeda iyo mobilkeeda in la geeyay gurigaana cadaynteedii baan hayaa waqti badan baan u lumiyay gabadhan maanta ka horowna ma aan leef uma soo fadhiisan intaana waxaan ku jiray raad baan raadinayay iyo xaqiiq gabadhii ninkii baa wacay wuxuu yiri maama gabadhaadii shuurda qabatay mar kale aan ku celiyay
wuxuu yidhi gabadhaadi maamo 22 beri ka bacdi Soomaaliya ay kugu iimaanaysaa waa isla habeenka gudihiisa gaariga la saarayay habeen buu ii ahaa aanan waligay soo marin waagi baa ii baryay waagi markuu ii baryay baan waxaan raadiyay gabadh ninkii iyo waxaan raadiyay iyo dadkii telefoonadooda markaa naagtu igu xidhay oo ila soo hadli jirtoon inta lahaa gabadhii ma lagu keen eeday gabadhaasi markay ku soo gaadho ila soo hadal aan lahaa oo hay'ada ay haysay ka bacdi waxa dhacday gabadhii ninkii lambarkii waa iga dansaday naagtii xamdi ahayd aan la xidhiiri jiray gabadhii ma ku soo gaadhayda aan lahaa way iga dansatay meel kale oo aan gabadhii u raaco jaaniyo cidib waan waa gabadhii xaaladaydi waxay noqotay inaan muslim doono oo baraha bulshada gabadha dhigo xaaladaydi waxay noqotay inaan baraha bulshada dhigo gabadha in aan sidii aan geeri u heli lahaa ama nolol u heli lahaa aan falowgeed qabto kabacdi waxaan sameeyay gabadhii sawirkeedii aan hayo oo ka maanta leeyahay Soomaalidu ha sheer garaysa ah oo qof u tuurayo oo aan baan diray anigu baraha bulshada dhigay sawirkan maanta wareegay leeyahay hala sheer gareeyo way dhimatay baan baraha bulshada dhigay haddaan baraha bulshada dhigay waxaan idhi wixii muslina oo islaam oo iga naxayo hooyo Soomaaliyeed baan ahay oo arka gabadha geeri iyo nolol hal ila soo xidhiidho lambarkayga iyo lambarka aabaheedan ku dul qoray ka bacdi haddaan ku dul qoray gabadhii wax ila soo xidhiidha ma arag sidaan u baafinayay baa maalintii dambe gabadh mayda oo meel taala baa la ii sheegay waxaan ku ooyay wiil yar oo aan habar yar u ahay oo Saudi Arabia jooga ayaan idhi degdeg safaaradda u tag halkaas gabadh mayda lagu sheegay halka gabadha maydka ah soo arag waxa lagu daray nin manduuba oo gobolka Jeesaan u shaqeeya oo manduuba ayaa wiilkii lagu daray waxa la tagay meeshii gabadha meedka ah ay taalay baa la tagay anigiina waa maxay ahayd hadii la tagay gabadhii meeshii meedkii uu yaalay gabadhii wiilkan aan u diray waa wiil aan anigu soo korsaday oo habar yar u ahay oo walaashay dhashay wiilkii wuxuu yiri hooyo marka qofku uu dhintay sidiisaba sawirkiisa lagu dhajiyaa meeshan ma aha buu yiri hooyo gabadhii waa islaam weyn oo waa qof dumar oo weyn waxaan ku yiri ma ii soo dir sawirkeeda wuxuu yiri waa ka ninkii manduubkii way la joogaa sawirkii waa hayna ma aha waxa la weydiin karaa xitaa manduubka gobolka Jeesaan u joogo ama Nuur baa la yiraahdaa iyo ama Maxamed ma aqaan wax la yiraahdo baa la weydiin karaa ka bacdi gabadhii way noqon weyday sidii baan u raadinayay maalin marka halkaas marka arinta gabadha baaritaankeedu halkaas uu igaga egyahay intii ka dambeysay baaritaan baan galay xaqiiq baan raadiyay gabadhii in la iibsaday baa la ii sheegay in Ethiopian iyo Arab iyo laga iibsaday baa la ii sheegay nin Carabihi inuu haysta la ii sheegay al-nihaya waxaan ka codsanayaa dawladda Soomaaliya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo in kasta oo dhibaatada aan haysata ay damqayso oo muslina waxaan ka codsanayaa aniga gabadhayda waxa weeye gabadh tahriibtay ma ahayn gabadh sharci wadanka kaga baxday baa ahayd gabadh afduub lagu sameeyay bay ahayd in dadka aan ku maxay ahayday gabadhayda kaxeeyay oo Yemen ka kaxeeyay waa laba nin Saudi Arabia laba ninkii gaariga u soo diray gabadhayda gaariga lagu qaatay ninkii soo diray iyo naagtii loo geeyay ee iyaduna mobilkeeda iyo baasaboorkeeda iyo dadkii ay gabadhaydu la socdeen oo iyaduna iibsato oo iyadu caadaysatayba inay gabdhaha iibsato ilaa iyo haddana aan hayo gabdha ay iibsatay oo aan dawladda Soomaaliya lana hadal siin karo lambaradooda siin karo inay iibsatay xaqiiqa oo Xamdi Cali Faarax la yiraahdo iyo ninkii gaariga u diray gabadhayda iyo ninkii mobilkii aan lacagta iga soo labadii nin ee lacagta iga soo dalbaday ee aan u shubay lacagta oo midina labaduba xuduudda gabadha mariyeen midna bidaaqadiisa lagu shubay dawladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa in dadka la soo qabqabto hadii islaamnimo jirto oo bini aadamnimo jirto oo xuquuqul insaan jiro oo yar dhiban baanahay wata gabadha aan doonayaa waa taa Soomaaliya ee marba la leeyahay hala sheer gareeyo waa taa sawirkuna waa sawirkii aan anigu mobilkayga ka diray
dadka caadaystay inay Soomaalida iibsadaan oo xuduudda u fadhiya dadka caadaystay inay Soomaalida iibsadaan oo ragga Soomaaliyeedna geelasha Carabta ay raacaan oo beeraha Carabta ay falaan oo lagu cabiidiyo gabdhaha Soomaaliyeedna la kala iibsado oo maxay ahayday iibsada gabdhaha Soomaaliyeed oo Carab u sii dhiibo waa gabadha Xamdi Cali Faarax baa la yiraahdaa waa naagta qasnajiga u ah gabdhaha Soomaaliyeed oo halkaas ku xorriyada uga qaada oo ku iibsata oo dabka ku dhadhajisa hadda isbuucan gudihiisa gabadh baa ila soo hadashay ay dab meel walba ku cadaysay ninkaas Yuusufay baa la yiraahdaa ninkaas waa nin xawaadla ah Yuusufay baa la yiraahdaa xawaadle ceeb ma wada qabo gaal jecel ceeb ma wada qabta laakiin wixii xun baa xun ummadda muslimka waxa weeye sheekh iyo shariif ba way leeyihiin ninkaasna duqow baa la yiraahdaa waxa weeye waxa la yiraahdaa duqow Umar Yuusuf Umar waxa la yiraahdaa duqow waxa iga maqan oo kale nin la yiraahdo Isaaq Umar Yuusuf oo isagana aan idinku soo darayo insha Allah marka waraaqaha dacwadda la gudbiyay oo gabadha ka hadlaysa oo safaaradda Jidda loo diray wax allaale iyo wax duyaale wax madaxweyne ku xigeen wax la ii qabtay iyo wax maxay ahayday dacwadeydii laga soo qaaday midna ma jiro Jidda meesha la yiraahaa dawladii Cabdi Wali Cali Gaas ayaa gabadhan markii la waayay dabayaaqadeedii ayaa dawladda Puntland Cabdi Wali Cali Gaas markaa joogay ayaa dacwadan waxay u dirtay Saudi Arabia Jidda wax allaale iyo wax duyaale wax ay ka qabatay ma jirto tan hadda Saciid Cabdilaahi Dani waa sidaas leeg ayay waxa weeye Jidda ugu dirtay wax ay ka qabatay ma jirto Jidda waxa weeye gabadhan ma ogola inay maxay ahayday ay u samayso waxa la yiraahdo xuquuqul insaan iyo bini'aadanimo ma ogola waa ka soo wareegay anigu waxa weeye meel walba waraaqihii waan idin tusay waa kuwa idinku miidiyahan idinku soo duubay waraaqihii aan federaalka la imi waxa laale ilaa iyo wasiirka arrimaha dibadda gudoomiyaha maxkamadda maxay ahayday wax allaale iyo wax duyaale wax la iiga qabtay dacwadii wasiirka arrimaha dibadda u gudbiyay Jidda ma jirto hadii bini'aadanimo jirto ama la damqanayo oo laga damqanayo dhibaatada ay haysata in arinta wax laga qabto oo madaxweyne farmaajo oo wax ka qabto oo Xasan Cali Khayra wax ka qabto oo waxa weeye ummadda islaamka ee sheer garaynaysa gabadhaas ay wax ka qabtaan ummadda islaamka oo sheer garaynaysa oo aan hooyadeed ahay oo anigu mobilka aan ka diray ay ka sheer garaynaysa inay wax ka qabtaan oo arinta laga hadlo oo culimada islaamku ii soo duceyso meel kasto ay joogaan ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa inay ii soo duceeyaan hooyo wax dhashaan hay beerkeedii maqan yahay 2 sano iyo ban ma seexan waxa laaliya waxa duyaale waxaan ku sugnaa isma ogi sonkor baa igu dhacday dhiikar baa igu dhacay aabaheed waa sidaas leeg sonkor baa ku dhacday waxa weeye xaaladeeda Ilaahay baa og nafiya maal waa iska kaaya raacin warqada kaliya Carabiga ku qoray kaliya ba $50 la igu qoray waad ogtiin Soomaaliya Carabi lagama qoro qofka qoraya oo aqoonta u leeyna waxa weeye wuxuu doon ku hadlaya warqada $50 baan ku qoray aqalka guri dhan oo ii dhisnaa baan u goday waxa weeye nafiya maalba waan maxay ahayday meel walba waan u galay ilaa iyo haddana waxa weeye federaalka meel imika ii dhimani ma jirto meel ii dhiman maanta madaxa meel ka sareyso oo loo saxeexa ee la taabtaa ma jirto madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen waxaan idinka codsanayaa in dadka la soo qabqabto sharciga islaamka in la horkeeno dadka oo maxkamad cadaalad la keeno oo waxa weeye wixii meesha ku jira gabadhaydii geeri iyo nolol ama beerkiya kaliyaha kala baxeen ama carab ha ku lugtaha uga xidheen ama maxay ahayd iyagu intay dileen meel ha ku aaseen dawladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa oo ku celcelinaya in gabadhaas waxa weeye ay dadka cadaalada la keeno cadaalada in la horkeeno dadka oo la soo qabqabto oo waxa weeye la igu halayn Jidda aan la igu halayn maalin walba qonsulka iyo inta ka hooseysa waan la hadlaa cod baan u diraa telefoonadoodan hayaa lama dhageysto hadalkayga
madaxweyne adaa u sareeya ilaahay baa ka sareeya dawladda Soomaaliya adaa u sareeya madaxweyne ku xigeen dadka u dhaarateen baan ahay dadka kitaabka jaamaca u marteen baan ahay dadka hoostiina ku dhibaataysan baan ahay dadka ku murugaysan baan ahay dadkiisu maqan yihiin baan ahay ilaahay intaad ka baqdaan cadaaladda halay horkeena dadka oo yaan la igu halaynin dawladda jidda joogta oo yaan la igu halaynin Soomaalida jidda joogta oo la halay soo qabqabto dadkaas ma seexanayo mana gabayo waxana ma cunayo waxana ma cabayo waxa oo waraaqa oo aad arkaysaan waa dacwadii gabadha waxa waraaqa oo aad arkaysaan waa dacwadii gabadha aan dawladda Puntland kaga dacwoonay oo Saudi Arabia loo gudbiyay waxa allaale iyo waxa duuyaala waxay noo qabteen ma jirto dawladda Saudi Arabia waa markii hore oo ay dawladda Puntland ay dacwoonaysay waxa saad aragtaan oo kala waa waraaqo safaaradda Sanca aan u diray oo Yemen aan kaga dacwooday iyadana Yemen baan ka dacwooday oo waraaqahaas Sanca way gabadha dokumentigeedu waa yaala oo waxaan aad arkaysaan oo waraaqahani waa waraaqihii dawladda federaalka aan la nimi oo ilaa iyo maxkamad ilaa CID ilaa iyo migration ilaa iyo maxay ahayday wasiirka arrimaha dibadda ilaa wasiirka arrimaha gudaha meel walba aanu la marnay oo dokumentigeedii gabadha laga helayo meel kasta oo Muqdisho magaalo madaxda Soomaaliya kamid ah oo xafiis ayaan oolina ayan jirin gabadha meel kasta waraaqaheedaas dokumentigeedu waa yaala waxa laaliya waxa duuyaala wax laga qabtay midna ma jirto wax maxay ahayday ilaahay dartii la igu qabtay wax dawladnimo la igu qabtay midna ma jirto dawladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa warqadan waad u jeedaan waa warqadii u horeysay afduubka gabadhayda marka loo geystay lacagta aan ka alla igaga soo dalbaday wata warqadii gabadha markii lacagta la iga soo dalbaday xalwaaladii aan ku dhigay wata lambarkii Yemen ahaa bay ku yaala oo lacagta la igu yiri ku soo dir lambarka halow la iga leeyahay oo la igala hadlayaana wuxuu ahaa lambar Sacuudiyana waa la helayaa iyagoo qoraal baa waraaqaha aan idin soo gudbiyay dawladda Soomaaliya ee dokumentiga gabadha ee meel walba yaal ilaa iyo wasiirka arrimaha dibadda ilaa iyo maxkamadaha baa laga helayaa dadkan eedaysanayaasha lambaradoodii oo dhan halkaas laga helayaa marka waxaan idinka codsanayaa inaad aanan noqon hooyo hadashay waxna loo qaban waayo ilaahay baan ka sugayaa wax qabad laakiin waxaan rabaa maadaama aad idinku dadkii u dhaarateen oo madaxdii u sareysay tihiin oo waxa weeye aakhirana la idin weydiinayo dadka xuduudaha ku lumay ama qoobabka uga xidhan carabta iyo ajaanibta in aad maxay ahayday wax ka qabataan halkan waxaan kale oo aan ka salaamayaa cod dheerna uga soo daynaya culimada islaamka inay soo duceeyaan in ay soo duceeyaan oo si kal iyo laaba igu soo duceeyaan meel kasto ay joogaan iyo ummadda islaamka intii maqalkayga taqaan iyo intii muuqayga taqaan iyo intii aan aqoonin ee iga naxaysay qalbigoodu uu damqayo waxa aan ku hadlayo laba qof waxay ka kaxeeyeen meesha la yiraahdo Mukalla mid waa kan waa ninkaas lacagta aan ku diray Isaaq Cumar Yuusuf baa la yiraahaa wuxuu ku jiraa meesha la yiraahdo wuxuu joogaa Soomaaliya jooga Isaaq Cumar Yuusuf Soomaaliya jooga waa ninka aan lacagta u diray kow ninkan waxa la yiraahaa Duqow Maxamed Cismaan isaguna Sacuudiga iyo Yemen dhexdooda ayuu ku dhumaalaysanaya ninkan naagtan waxa la yiraahaa Xamdi Cali Faarax ninkan Yuusufay baa la yiraahaa Yuusufay Xawaadle baa la yiraahaa ninkaas waa ninkii gabadha gaadhiga u soo diray gaadhiga lagu qaatay ninkii u soo diray markaan idhi gabadhii baabuurkii lagu qaatay adaa soo diray iiga jawaabna Xamdi weydii buu igu yiri Xamdi weydii kii kaxeeyay markaan idhi war gabadhii xageegaysay hadaa tiri berigii dambe oo marka 5 bilood ka soo wareegtay buu ila hadlo oo aan la hadlay intuu furay lambarkii waxaan ku yiri war gabadhii xageegaysay Xamdi iyo Yuusufay weydii buu igu yiri Xamdi iyo Yuusufay weydii waa labada qof waa kii kaxeeyay kii lacagta aan ku shubay waxaan ku yiri war gabadhii xageegaysay waa buu iga dansaday lambarkii iyada waxay tidaahaa ima soo gaarin gabadhaas laakiin waa ka daabad waa naagta dadka gadata oo gabdhaha gadata oo xorriyada ka qaada oo xuduudda u fadhida weeye
naagtaasi gobolada xuduudda ayay marba mid degtaa guriga magaalada ay degan tahayna 5 guri baa uga kiraysan habeenba mid bay u hooyataa waa qaatilad ha laga qabto muslimka Allah ka soo qabto muslimka Allah ka qabto aniga hooyo dhiban baanahay haddaan dhibanahayna qof walba waan la hadlo xamdi gabadha markii gurigeedu joogay uu igu lahaa shuurda qabatay markii uu igu lahaa 5 gabdhood ee kale familkiisa ah uu geeyay meesha xamdi gurigeedu joogay waxaan ku iri warheede gabadhii meeday wuxuu yiri maamay gabadhaadii waxa qabatay shuurdu gabadhaadii shuurda qabatay waxaan ku iri gabadhu ma keligeeday shuurdadu qabatay mise cid bay la qabatay wuxuu yiri iyada iyo 2 gabdhood oo kale qabatay waxaan iri qofka ka ag hadlaya ilaa waa qof aan la hadli jiray oo gabadhaan la xagee geynaysa ninkani waxaan iri qofka ka ag hadlaya waa naagan la hadli jiray xabdi ma tahay soo xamdi maaha ha buu yiri igu dhiibaan ku iri khadku ku jira la soco waxaan ku iri marka xamdi igu dhiib waa isla habeenka gudaheedii aan gabadhayda aan waayay wuxuu yiri marka wala hadal waxay leedahay dadka baasta dhaadheerta u kariya oo baasta gaagaabka ciyow ma bislaanaysa ha u karinina dadka baastada loo karinaya waa dadkii gabadhaydu la socotay dadka baastada loo karinaya waa dadkii gabadhaydu la socotay waxay leedahay dadka baasta dhaadheerta u kariya baasta gaagaabta ha u karinina ciyow ma bislaanaysa waxaan idhi xamdiyay gabadhii meeday waxay tiri yaa akhi gabadhaadii iyo 2 gabdhood oo kale waa la isla qabtay 20 bari ka bacdina muqdisho ay kaaga soo degaysa ma fahanti habeenkii waa joogay run baan mooday aniga qof dib taqaanayna ma ii ka bacdi aroortii baa waagi bariyay ku celi baan isla lambaradii waa layga dansaday 4 bilood baa lambaradoodu dansanaayeen ka bacdi baan la xiriiray anigu ninka iyo iyada waxay tiri aniga habar yar gabadhaadii ima soo gaadhin simeeyan ku soo gaadhin baan ku iri gabadha la socday baastada u karinaysay oo baasaboorkeeda iyo moobilkeeda aad gurigaaga la keenay oo gabadha baabuurkii saarnayd gabdhuhu saarnaayeen mashimbir bay ahayd oo way haadi gabadha baad leedahay lama soconin mashimbir bay ahayd oo way haadi sababta gabadhaydana loo waayay gabdhihii gabadha la socdayna loo helay maxay tahay way aamustay marka lambartii way iga jartay lambarkii marka anigu marxalad aanan u soo marin gabadhan ma jirto waxa ila soo hadlay iyadoo 3 habeen gabadhaydu maqan tahay 3 habeen iyadoo ay maqan tahay iyada iyo isaga iyo dadkii gabadhayda ku lug lahaana meel aan u raaca aan garanayn ayaa waxa ila soo hadlay wiil Soomaaliyeed oo Sacuudi Arabiya joogo oo hadda aan lambarkiisii hayo wuxuu igu yiri maamoy ana ooyaya oo baraha bulshada gabaafinaya gabadhii markuu arkay buu yiri maamoy qof sharci leh oo Sacuudi Arabiya jooga lambarkayga soo si gabadha meeshii lala maray ana sheegay ma fahanteen waayahay lambarkiisii baan qortay haddaan qortay aniga hooyaanahay 5 bilood baan inaan waalahay inaan miyir qabays kala garanayn waan ma garanaysaa waxba waa kala garan waayay lambarkii meel baan ku qortay laakiin qof Sacuudiga joogay ehelkayga iyo dadkii iyo Soomaaliya oo dhan baa joogta dad baa ila soo xiriiro yidhaha maalin walba hooyaanaba waana la iibsaday ilaahay baa na soo badbaadiyay qof kaliya oo aan la xiriiro waan garan waay waan wareeray sidii nooc mana waalayn mana miyir qabin marka marxalad walba gabadhan waan u soo maray ninkii markii dambe waa la handaday ninkii codkiisa markuu waramayo waa waramay ninkii wiil baan mar dambe helay wiilkii baan lambarkiisa u gudbiyay isaga iyo wiilkii baan isku xidhay cod buu wiilkii ka duubay iyago aan isla joogin midba dal gaara joogo cod buu ninkii ka duubay wuxuu yiri gabadhii adaaban ku haystaa ninkii lahaa aniga gabadhii maxay ahayday gabadhii meel baan meeshii lagu baan ku sheegay ilaa wax kale ninka ma oran karo uu gabadhii wuxuu yiri niyahow gabadhii waxaan rabaa gabadhaasaan ka rabaa raadkeedii wuxuu yiri gabadha ana hooyada Boosaaso joogta ana wacay ana maxay yiri lambarkayga qof nina oo sharci leh u soo sheeg anigana waxa weeye way ogaadeen dadkii way ogaadeen hadii la ogaadeyna waa la handaday
haddii lay handadayna waxaan odhan lahaa waa lay handaday dee waxaan idhi intii lagu dili lahaa dadkani meeshay doonaan ha iskala baxeen sidii baan anigu u aamus waan sheegi lahaa laakiin waa lay handaday buu yidhi dadkani waa dadka handada oo dadka laaya oo dhibaato oo dhan sameeya marka dee waxa weeye xasan cali khayre iyo farmaajo idinka unbaa waxa weeye warqadaha iyo hadalkaygaasi idinkunba dhegihiina ku soo dhacayaan idinkay dhegihiina ku soo dhacayaan hooyo Soomaaliyeed baan ahay arrintaa waxa laga qabto dadkani dad caadaystay maaha gabadhayda kaliya waa dad ummadii Soomaaliyeed ku maqan tahay waa dad gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan ku maqan yihiin waa dad gabdhihii raggii Soomaaliyeed ku maqan yahay ha laga qabto ummadda muslimka ha laga qabto ha laga soo qabto dadka islaamka ha laga qabto anigana gabadhaydii geeri iyo nolol cadaalad baan rabaa in dawladdu cadaalad ii samayso oo cadaalad la ii sameeyo oo gabadhaydii la ka xadhimaayo ilaa iyo aan qabriga ka galo aniga magacaygu waa Foosiye Cabdicasiis Faarax waxaan joogaa gobolka Puntland magaalada Boosaaso xaafadda Raxiis waxaan rabaa in ay gabadha xogteeda haday helaan ummadda islaamka ee aan halka kala hadlayo waxaan rabaa in ay hadii ay xogteeda gabadha wax xogteeda helaan inay igala soo xiriiraan lambarada 756599 waa 75 waa golis 75 65 99 aabaheed waxa la yiraahdaa Shiro Gurxan Cabdilaahi lambarkiisuna waa 76 18 53 nashaad sujaac gabadh la yiraahdo oo Facebook mar walba gabadha ku soo celcelisa Facebook-na ay ugu qoran tahay nashaad sujaac in lala xiriiro gabadha haday tahay dadkii gatayna waa dadkii gatay oo de waxa weeye meeshay ku maqan tahay iyada og hadii ayan ahayna in ummadda islaamka ee halkan iga daawanaysa Facebook-geeda nashaad sujaac baa ugu qoran in la yidhaaho gabadha wixii xog ee aad ka hayso hooyo iyo aabe dhibaataysan baa dhalay intaana baafinaya waa in aad ka warantaa oo ay ka soo waranto taasaan ummadda islaamka ka codsanaya wixii Sacuudi Arabiya jooga oo Soomaaliya waxay la xiriiri karaan lambarkan oo uu wato wiilkayga Jamaal Maxamuud Cali Ducaale lambarku waxa weeye waa 966 59 966 eber 6 36 kale 9 waan idinku celinayaa mar labaad waa 966 59 eber 6 36 9 waxaan halkan kala dardaarmaya mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba dawladda Puntland aan halkan mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba kala dardaarmaya in ay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo ku xigeenkiisa iyo madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waxaan ka codsanayaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba in arintaas haysata ay igala qayb qaataan oo ay dhibaatada haysata ay isku kay garab taagaan oo dadka sidii sharciga islaamka la iigu horkeeni lahaa oo la arxam laawayaasha oo aan gabadhayda muddada dheer inta raadinayay oo dawladda Puntland tii hore iyo taniba ay ogtahay oo dawladda Soomaaliya ogtahay oo dawladda Yemen ay ogtahay oo safaaradda Sacuudiga ay dacwadeedu taal oo meel walba islaamku uu og yahay maalin walbana la iigu soo celcelinayo hala sii sheer gareeyo lambarkii sawirkii aan anigu diray ee mobilka aan ka diray ana ku baafinaya daraadeed aan diray hala sheer gareeyo la leeyahay aanan geeri iyo nolol midna aanan hayn waxaan ka codsanayaa dawladda Soomaaliya iyo dawladda Puntland in ay cadaalad la horkeeno dadka oo maxay ahayd arinta wax laga qabto oo dhibaatada ay haysta ay la qaybsadaan oo maxay ahayd cadaalad la horkeeno dadkaas oo la soo qabtay oo gabadhaayda geeri iyo nolol meel un la ii saaro oo dadka la ii soo qabto
oo mar walba waxa hala sheer gareeyo loo leeyahay gabadhaas carab bay u xidhan tahay iyagu way og yihiin anigu waan ogahay oo awood uma haysto waxa weeye iyaga meeshay ku dambeysay og gabadha gaariga la saaray ee shantii qof la socotayna la geeyay guriga Xamdi iyadiina laga reebtay weeye nin waliba wuu og yahay gabadhaas nin waliba wuu ka gaamsanayaa xuduudda jooga naftooda ay u kala baqayaan awood ma laha dadka xuduudda jooga in badan baan la xiriiray qof waliba wuxuu leeyahay nafsadaydan u baqayaa waxaan ka codsanayaa dawladda Soomaaliya xasan cali khayre iyo farmaajo waxaan ka codsanayaa oo si gaar ah uga codsanayaa dawladda Puntland way ka gudubtay arintani dawladda federaalka ah bay arintani saaran tahay in sharciga la hor keeno dadka iyo dadka dhibaatada ay ugu sameeyay in la hor keeno baan ka codsanayaa waxa meesha ku jirta waxa weeye dhibaatada ku jirta waa ogtihiin waa qof waliba wuu baqayaa oo waxay ka baqayaan arxan laawayaashaas ay ka baqayaan hal la hor keeno insha Allah biidnillah dadka cadaaladda hal la hor keeno hadii